السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنت وعنا ونكسن داود يال ميل كستوه أو مقال كي يجا يوم وقيق بيدك سو قاريو كسو دواد برامج كي هن إيه هون أو آلا بتدوات كي هل مرت الفوش كعالم يريل تي فيات كداوتان برامج كعوا وحمرتين وقا حليم حسين أو أتر تم إسا إن بارلما كهقول هوا كلا دا إن وجوهري ما كسو دوين يا ما حليم حسين كسو دو برامج كهن إيه هون إيه تلفيش كعالم يريل تي في هذه هاد بدي دوم هاتسنتي. إن ما ما أديك أو تاريخ هذا أو كوبن بالداود ياش اللي وده جيا. إن كسرو برامج. هذا مرك هوري ما عايو عليه حلمي حسين يوسف وحن كشر رحنا هاي قبل الساحل وحن نوتر تما يقول عبر لمان كإن شاء الله قد الرب يبايسكل لكن وحن كيجا إن قرب تشوك بين هاي مرك هوري. إن كسر شل دي سنة وجود بيسيد لك تشوكي. هو يعني عرور له تدبع عرور هو يدود بانهاي ما شاء الله وحبر الشاطئ إذا وحنا يستدك فيه ده سداوي بالهيراركي كل دوانا شام عدا يمركا إن مركا هو رفش قوي من نور تم إن دوكسي سري أنا وندم يسمان كبحي وحنا كبحي ده دباته دي دلك كتشرتي دلك دباته بدن بس ومرتي طبعا إن إذن ما يوودي كرين إنه يوحي قطو مر لبات كينا وانو قحنين هدا نو قحنين الدد كي ده تهريبين بانهاي يروب قلي إن شغوي في ربنا بانك سوا قبطي بس وانك شيء كير وان قبطي دكامة يهود الله وان فرطي ما شاء الله تكري جنا وان قاطي أكون تنسى هاي تمر كده من ذلك أكون بيدم بي واسدى تاعي إن ما من بالواحد والبحين قصيصة بالوقت حاضر كم حكوا جو كل في إن تقصص إن تقصص شرح ده إن دور شدة قلها وكل هذا هذا يهرب تمر كم جو الرئيسة بعد مدة دمر كانوا هنا هذه هذا قد شيء فانو أنا وهم كانوا سرعي إن لبا وحبا سبب يمر جور جاني عروت إن نكون مشغول نهاي تكلأ سبب إنسان وحيد هاي إن برجع إنه لا خير سيانة وقولي دمر كنا دكتور خاصني مر كائن إن رجع مر كلا صوت دورة عود كلا سيل عقد لجو خرج كريو وحبا الله جاي بهير كائن كفي ليني إن أنا وحبا ينو بقبل هما الشعب كي يضد كي ثبا ويسنا وحبا وجو قبل على قبل نكون نودي جور جي سبكة دماغه يضد كي سجاك وحيجو كلي في يعني مر كان تلك يمرن تي أنا وحنا كده شرير رمي حويا بيوي كده يعيهن تعليم وكده يعيهن عاف ما بيوي كده يعيهن انت بنا وحي باهين وحو حكا غبطة وحي بوك اللي في وحويا وحانو نسكده حركيو نسلي والله رماء وحبات قبان كريسة طبعا طبعا تنوح نسلي سداد وحبا قبان كريسة واحد قبان كريسة وحينا دو ترتمتو قولها وكيل الله أما قولها دقانك قولها دقانك مركا ويقول في الله ويدو حلقة سراجك سريع وحدون سينا تكسي دوارة ee rajin tala gayad ka qabta inad ku soo baxdo doorashadan aad u tartamayso ilaahay ba markii hore ee dama hadli qadarkuna gacanteenu kuma jiray ilaahay weyn buu gacantiisa ku jiray dabcan laakiin alxamdulillaah waxaan u mahadnaqayaa ilaahay iga dhaliyay reerada oo sharaf badan aad la jecel runtii rajadan ka qabana de ilaahay oo i diida mooyaane 199 marsay soo baxay dabcan way reerka ka dhashay bay dibtay ma sha Allah aan ma su'aalahay gaayaan si wadanaya in hadii aad dabcan doorashadan aad ku soo baxdo een qorshaha kugu jirtaa in aad hadana u sii tartanto een jagada gudoomiyonimo ee golaha baarlamaanka way not yey ga horta istaagaya waxa weey qofku xumeel ku taga ama competition ku gala waa raayigiisa aqliga ay ku bunaysaa kalsooni badan baan nafteeda ku qayna raganimada ilaahay siiyay aqlina aan leeyahay aan ugu tartamo hadana inaan ragaga xusliin kalsooni baan nafta ku qaba dabcan laakiin dayna ragna waa tiisi meesha bay tahay meesha bay taala inta badan waxa la yiraahdaa in dhibaatooyinka aad kala soo kulantay intii aad siyaasadan iyo arrimahan aad waday maxaad ka xusi kartaa wallahi dhibaatooyin lama kulmin alxamdulillaah dhibaatooyin lama kulmin ee yani ciid la tartamaysay oo daarintan ugu la tartamaysay welina ay ugu la tartamaysay way jirtaa laakiin isma leh caqabad bay kugu tahay tartankoodaas isma leh dhibaato kala kulmaysa waayo kalsoonida ilaahay baa bixiya waxaan ku kalsoonahay wixii ilaahay qoray inay meel yaalaan idina aanay iga qaadi karin aniga wax la iga baahan yahay juhdi inaan geliyo firfircoon la imaado wixii kaga la hebin dayday xaggeeda kuma jiraan dabcan imika haddii aad ku soo baxdo doorashadan oo kale maxaad doonaysaa inaad wax ka bedesho amaba aad ku soo kordhiso waxaan doonayaa horta inaan wax ka bedelo dalkeena wadaniyadii iyo qabyaaladda iskaga qaadan waxaad moodaa inay qabyaaladdu ka awood badan tahay wadaniyadda waxaan islay wax ku kordhinayaa inaan dadka ku sheego wadaniyadda wax oo ay qabyaaladda ka sharaf iyo qaran weyn tahay wadaniyadda qabyaaladda waxa ku gabada ama shaarkeeda ay tahay nin liita inaan wax qabsan karaynin inaan hadhow dadkii uu qabyaaladda ku kasbaday waxba ku qilin karayn marka inaan dadka u sheego kalsooni wax
marka si aad 300 aad qayb uga noqotaan golaha baarlamaanka haday tahay iyo xilalka kale ee dawladda ba waay gelinadu ku mad sameeyseen maya maanu sameeyna laakiin waa looga baahan yahay idinka laftirkiin hablihiina dhalinyarada ee anagu waa banu islaam anagu waa siis xumaan future kidinka uu wixii dalka idinka laftirkiin waxa aanu u baahanahay in la idin train garayo dalka la idin soo saaro idinku aynamada yar yar wax la qaybsataan oo dalka wixii aad qalay 300 qolkiiba 300 xaq ma leh boqolkiiba todobaad adigu diidan tahay dabcan insha allah waxaan rajaynaynaa dabcan dumar kaloo badan oo hanka iminka adigu halkaad ka taagantay oo kale ka taagan islamar haantaana uu dagaalamo inay dumarku ay ka dhex muuqdaan siyaasadda maadaama xataa la yidhaahdo nin kasta oo heer gaadhaba waxaa ka dambaysa horumarkiisa qof dumara amaba haweenka la dhaho hankaaga siyaasadeed intee ayuu gaarsiisan yahay wallahi aniga hankayga siyaasadeed wuxuu gaarsiisan yahay horta dad madaxweyne inaan noqdo ma oo dad hankayga halka ma gaarsiisan laakiin wax kale ma ka soo gaarsiisan waxaan aaminsanahay dumarka soomaaliya dumarka soomaaliland inay madaxweyne waxaan aaminsanahay inay imika wasiirada ugu firfircoon dumarka soomaaliland yihiin waxaan u malaynayaa aan aaminsanahay dumarka inay xubinta ugu firfircoon dalka wax ka tahay haddii halkaa qayb ka soo dhacdo dabcan waa siday tahay laakiin inta badan dumarku ma jiraan oo iskuma xidhna oo ma sameeyaan ururo sidoo kale wacyigelin aqoontooda kor uma qaadaan marka maadaamaad idinku tihiin dumarkas siyaasadda hadda ku jira iyo intiina imika soo gelaysa rajaynaysa inay soo gashaba maxaad u samayn weydeen ururo oo kuwa kale dhallinyarada imika doonaysa iyaguna inay siyaasadda ku soo biiraan aada iyakana usoo gacan qabata islamar haantaana wixii aad idinku ku dhaantaan aada maxay heeday aad ku soo garab gashaan waana mid muhiim u ah baahida dumarka Soomaaliland inay doobaan inay urur sameystaan inay wax qabsadaan inay hablahooda carbiyaan u tareen garayaan inay dalka wax ka noqdaan waa mid loo baahan yahay dee marka waa fikir meesha ku jira waa wax iyo wadaydan ka shaqeyn doona insha Allah maama ano xaliima sii wadanaya su'aalahaydi inta badan maxaa sababa inay haweenku ku yaraadaan xilalka dalka iyo doorka siyaasadeed laba sababood marka ugu horeysa iyadoo in dumarka waxbaba u ogolay oo ka dadku ugu xawanayo waa maxay rabtaa dad dumar dad dib nooga fadhiisa annagii baa taagan caqabada ugu horeysa dumarka Soomaaliya loo taagan talabaad waxa weeye iyagoon aamigood ay aamigood ma aamigood waxaan ku sareynin waxa laga yaabo inaad dalkan u imanayn ama mid ay garab ugu jiro koodhay walaal idaa mashayga qulubtan waa aniga ayaa sharxan aniga walaal tagay marka waxa laga yaabo inaan tanaasilo waxaad leedahay gabadhayna hankaaga adigu ka rumaynin waynaad hamigaaga aad kaga dhabayso dabcan
daawadayaal wali halka aad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Aerial TV iyo waliba barnaamijka han iyo haween dabcan han mar kale idin ku soo celiya barnaamijka waxa marti noogu ah Xaliima Xuseen waa xildhibaan u tartamaysa golaha wakiilada ee Soomaaliland aan haween badan baa imka ina daawanaya aan barnaamijkeena dabcan wuxuu ku sii dhow yahay gunti iyo gabagabadii aan habla dhalinyaro waxa jira aad u tira badan isla markaana aan jaamacada dhameeyay isla markaana doonaya inay ku biiraan siyaasadda aan hablahaas maxaa talood u jeedin lahayd oo bismillaah marka ugu horeysa aan waxa weeyaan haweenka waxaan jeedinayaa inay hankooda u sareeyo inaani kaaftoomin oo siyar ku kaaftoomin inay iyagu codka isa siiyaan hablaha dhalinyaradana waxaan ku boorinaya waxa tiin u bixi dalka aqoontii dalka indhihii dalka waxa weeyaan cidna ha u kaaftoomin gacmaha is qabsada qof walba aan ka hadlayay soo bandhig ka biqin kalsooni iyo adkaan iyo aqoon iyo raganimo la idinka baahay waxa weeyaan saa u gaadhaan halka ay leedihiin waa inaan la timaadaan inaan horta marka hore naftiina ku kalsoonaato lambar 1 mar labaad ka weynaan ra'yiga iyo aqoontiidu ku jiro ameel ku gaadhi lahaydeen mar saddexaad kana waxa weeyaan waxa laga yaabaa inaad kufto dacdo you need to get up don't give up give up xasamaynina waxa weeyaan waxa ka imanaya waxa far badan ba ka hor imanaya waxa laga yaabaa inuu reerka ka dhalto kun iyo jabiyo waxa laga yaabaa inuu rag kun iyo jabiyo waxa laga yaabaa inuu dumarka laftu kun iyo jabiyo haddaan han leedahay weliba qofna ha u yeedho waxa doonaysa waa inay ka importance naadaan waxa kale go'aankana waa inuu ku adag dabcan sidaad adiguba ugu adagtay doorashada inaad golaha wakiilada u tartanto dabcan anaguna waxaan rajaynaynaa inaad ku soo baxdo maalin maalmaha kamida oo aanu nidhaahno xildhibaan Xaliimo dabcan sida kaa muuqata karti fara badan firfircooni iyo la xajeclo badan oo aad dalka ka leedahay waana dadka loo baahan yahay run ahaantii inay xilalka qabtaan amaba dalka ay hoggaamiyo noqdaan adiga ku dhaada dabcan haweenka ku daawanaya qaar badan oon hore ku aqoon baa oranaya xildhibaankan cusub waa xildhibaan de dabcan kartideeda soo jiidatay iyo maxay heeday sida ay hankeeda ay ugu dhagsan tahay isla mar ahaantaan wana dadka loo baahan yahay maxaa kaaga qorsheysan markaad iminka doorashadan aad maxay heeday aad ku guuleysato haweenka dabcan adiga maxaa kaaga yaala dhalinyarada jecel siyaasadda doorta aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay ilaahay ku barakeeyo waxa weeye marka ugu horeysa haweenka waxaan ugu boorinayaa inay codka nasiiyaan dumarka iyaga sharaxan anigoo kaliya maaha dumar badan baa soo bixi doono sharaxan horta marka ugu horeysa fartooda inaan kula degdegin yaa kula degdegaan meel dumar ku joogo taasaan horta dadka ku dardaarmaya waxa iga qorsheysan haddii qadarka ilaahay baa haye ku soo baxo hankaan leeyahay inaan yacni hablaha dhalinyarada aan wax qabto hadday shaqo tahay inaan kala qabto hadday siyaasad tahay inaan kala qabto hadday horumar kala tahay inaan kala qabto go'aankayga koowaad weeyaan dabcan kolle waa loo baahan yahay ayakuna way ku dooran doonaan laakiin waxaa jira inta badan oo doorashooyinkeena inta badan qofka aqoon iyo karti midna laguma soo doorto qabiil hab qabiil baa lagu soo doortaa kolle dumarku wuxuu baran yahay kan baa inaad arkay kan baa qoyskayga sharaxan dabcan waxaan rajaynayaa iyakuna inay qoladaas ay ka tanaasulaan isla mar ahaantaasna ay qabiil dumarnimo ay isugu codeeyaan ay adigana kugu garab istaagaan codkana ay ku siiyaan daawadayaal guud ahaanba waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii han iyo haweenad kala socotay telefishinka caalamiga ee Aerial TV barnaamijka waxaa idinla socodsiisa alaaba anigoo ahna Xuseen Maxamed sidoo kale barnaamijka martidiisu waxa ay ahayd Xaliima Xuseen waa xildhibaan u tartamaysa golaha wakiilada Soomaaliland barnaamijka waxay igala qayb qaatay dhinaca farsamada iyo weliba kamaradda aadka u qurux badan waa Axmed GT inta aynu barnaamijkan mid la mid ah isku soo noqon doono waxaad kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu